waxaanu ka codsanaynaa golayaasha dejinta arrinta iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid. In la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Waxaa halkan taagan guddi ganacsataa oo isu xilqaantay xaluhelidda khilaafkii siyaasiga ahaa ee timi guddigii xabad joojinta sameeyey ahaa qoladii loo bixiyey iyuda qaybna dhinaca kale iyana hawsha kaga jireen oo markii aanu soo gaannay dabadna isu nimi isla garannay markaa inaanu dadaalka mideyno maadaama hawshu mid qura tahay inaan laba meelood laga wado inuu dadaalkii la mideeyo oo guddi qura doonna saa ku noqotay. Intii arrintu dhacday sidii hawsha ayaan u wadnay waxaanu lahayn shirar joogtaa oon kala gool ahayn habeen iyo maalin. Dadaal badan baanu gelinay intii awooddayda ah, la tashi badan baanu samaynay. Arrintaa markii aanu si hoose ugu gundadegnay waxaa noo soo baxday in waxa la ysku hayaa ee muranka keenay yihiin muran sharci, oo arrin sharci ay tahay waxa la ysku hayaa. Sidaa awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah oo aanay ku xalismaynin xeerjajabkii dhaqanka inoo ahaa eenu arrimaheena ku dhammaysan jirnay. Marka caanka arrintaasi noqotay, waxaa lagama maarmaan noqotay de markay arrintu xeer noqoto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteeda lagu doonaa ma dheerna garkeeda lagu doonaa. Waxaa xeerarka marka arrintu xeer noqoto, xeerarka waxaan u leenahay hay-ado sharci baynu dee u leenahay oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii annagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinay la tashi badanna samaynay wixii aanu xal u aragnay aanu u aragnay in arrintaa lagu fardaamin karo inaanu kula noqonno oo u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta. Taasaa lagama maarmaan noqotay. Halkaa marka marayso markaa waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan halkii dalkan inay ka talinayaan. Waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranay oo dadkii loo egmaday waa tihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya aad ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliland-ba, shacabiga Soomaaliland-ba waxaan u soo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah, annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka. Marka iyagu waxaan ka rabnaa waxa isaydee sharciga u waafajiyay maan ugu gudbinayna. Soomaaliland waxay ku noqotay caanamaashay wada tashi iyo isutanaasil, tanna tii kama maqna oo kama madhna, inagoo sharciga raacayna oo dee qaran baynu dhisaynaa sharciga laftiisana aynu ku dhaqanno baranno u baahan. Haddana waxa weeye dhinac waliba ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka debcisaa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo ah aynu gaadhnay ee aanu xal moodnay oonu isleenahay mushkiladda imika taagan waa lagu fardaami karaa, mustaqbalkana waxbay tari karaan. Waxa qodobadeeda inoo akhriyi doona Mr. Cabdirashiid Habshiil. Waxaa isna isagoo ku hadlayay afka ganacsatada ku dhawaaqay qodobada talooyinka ay soo jeediyeen ganacsatadu. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda,
waxaanu la tashanay khubaro sharciye qaan ah shirar badan waanu yeelanay waxaan noo soo baxday in arrinta la isku haya ay tahay mid sharci ah hadaba anagu ka duuleyna muhiimada ay leedahay in golayaasha sharciiga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale yimaado waxaanu garanay inaannu talooyinkan u soo jeedino golayaasha sharci dejinta qodobka koowaad in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman komishanka doorashooyinka qaranka qodobka labaad in la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada sababaha aanu ugu talinayno labada qodob ee aan sheegay ee ah in la isku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeenna ka jira sida abaaraha sicir bararka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in aan u aragnaa sababta ah in laysku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka laysku sidko uu mid keliya inagaga baxayo waxaa sanadkii hore inoo qabsoomay oo inu si guula inoogu qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan oo adduunkao dhanna inagu ammaaneen oo kharashna inoo badbaadisay oo lacagtii inooga soo baaqatayna waddanka wixaynu u baahnayn inu gelinay marka isku sidkanadu waxay inaga yaraynaysaa kharashaadkaas doorashooyinkiina way inoo koobmayaan halka aynu shantii sano qabsanayno saddex doorasho ama wax ka sii badan inaynu qabsanno laba doorasho ku soo ururino ayaa fikraddan aanu keennay aanu aragnay dalka iyo ummaddaba dan u tahay go'aankii maxkamadda sare ay dhowaan gaadhay iyo kaabista xeerarka ee golayaasha dejintu waxay kor u qaadaysaa sarraynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay-adaha sharciga dalka waxaana xal u noqonaysaa muranka iminka iyo mustaqbalkaba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda xisbiyada mucaaradka ah ururada siyaasadda iyo dhammaan dadka reer somalilan inay golayaasha sharci dejinta ku taageeraan sidii ay arrintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan hadii alla ka dhigo allah mahadle